TV-ga caalamiga ee badda Cas 24 TV ayaa saaka mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, annagoo weydiinaynay sida u arkaan wareegta dhawaan u soo saaray madaxweynaha Soomaaliland oo ku saabsanayd in qaar ka mid ah hantida dawladda dib loogu soo celiyay gacanta dawladda Soomaaliland, iyadoo ay ka mid ahaayeen hantidaasi haamaha shidaalka ee Berbera, amniga madaarka Hargeysa ee Ciqaal International, iyo waliba adeegyada baarkinka ee madaarka Hargeysa ee Ciqaal International. Waa kuwan iyagoo dadweynuhu ka hadlaya aragtidooda ku aadan hantidaasi la soo celiyay. Ku soo dhawo telefishinka caalamiga badda Cas 24 TV, ugu horeyn magacaaga. Magacaygu waa Axmed Cabdi Ibraahim. Badda Casna aad iyo aad bay u mahadsanyihin hawshan aa wadaan oo maanta Hargeysa a ka wadan. Axmed, oo sideed u aragtaa hantidii dhowaan wareegtida madaxweynuhu soo saaray ku sheegay in la soo celinayo ay ka mid tahay haamaha shidaalka, amniga madaarka Hargeysa ee Ciqaal International, waliba iyo waliba baarkinka madaarkaasi, saad u aragtid iyo dareenkaaga? Bani-aadanku waxay madaxdooda u doortaan oo ay hoggaanka qarannimada dadka ugu haneeyaan cidday doorteen ay u garteen inay dantooda sida ugu saxsan u hagayaan. Waxa weeye in la sugo hantida qaranku leeyahay, ama ha noqoto mid hore ama ha noqoto mid dambe ama ha noqoto mid markaa qorshaheeda la wada. Arrintaasi waa arrin muhiima oo loo baahnaa oo aynu taageersanahay. Weliba waxaynu leenahay sida loo xaqiijiyay ee loola wareegay, ha loo sii wado inay hawshu si wacan u socotana, oo hadday noqoto shidaalka iyo ilaalintiisa, hadday noqoto maraakiibta imanaysa, hadday noqoto iska xilsaarta dekedda, iska xilsaarka dekeddeenna hadday noqoto, iyo howlaha qarankoo dhammaanba oo la iska xilsaaro, ay noqdaana wax xaqiiqa oo sidii aynu u dooranay madaxweynaha uu xaqiijiyo aaminkii bulshadana in la sugo. Waana mahadsantiin. Walaal, sidaad u aragtaa hantidii dhowaan madaxweynuhu soo celiyay ay ka mid tahay wareegtida madaxweynuhu soo saaray dhowaan ku sheegay in hantida qaranka la soo celin doono hadii ay ka mid tahay haamaha shidaalka Berbera, amniga madaarka, weliba baarkinka magaalada Hargeysa? Aad iyo aad buu taabo madaxweynuhu ku saxan yahay. Waxaan la leeyahay hanti dadweynaha inaad ilaalisanaad adiga daruur ku tahay. Waxaan ku faraxsanahay maadaama uu soo celiyay madaxweynuhu hantida qaranka dalkan. Aad baan mahadsan. Magacaygu saddexna waa Cabdullaahi Cali ayaa la yidhaahdaa. Waan marka hore waxaan bogaadinayaa telefishinka badda Cas, waxaan leeyahay halkaa ka wada hawshaad dadweynaha u haysan. Mar labaad waxaan jecelahay inaan ka hadlo oo aan doonayaa inaan marka horesan hambalyeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, hawshaad qabatay amaba hawshaad wado hawl aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana ku leeyahay halkaa ka sii wad hantida la soo celinayo. Waxaa leeyahay hanti badan baa maanta inaga maqan. Maanta inaan la tirin karo kow iyo laba midnaan ahayn. Waxaan ku dardaarayaa, aan ku adkeynaya carabka ku adkeynaya in madaxweynaha lagu taageero dowladda iyo shicibba hantida la soo celinayo. Wax badan oo inaga maqana in si degdega loo soo celiyo. Wabilaahi tawfiiq, asalaamu calaykum. Aad baad mahadsanid. Kow laba, adeer, sideed u aragtaa dhowaan war saxaafadeedku soo saaray madaxweynaha Soomaaliland uu ku sheegay inuu soo celinayo hantidii haamaha shidaalka iyo sidoo kale amnigii madaarka iyo weliba adeegyadii baarkinka ee madaarka Hargeysa Ciqaal International? Bal dareenkaa ka wan, sideed u aragtaa? Si fiican baan u arkaa arrinkan. Waxaana doonayaa wixii dadweynaha ka maqanee dadka ka dhexeeyey qofka qaatayna xaaraan bay ku tahay, uma wanaagsana. Waxa dadweynaha waa xaaraan weyn qofka hadduu qaato arrinkaa. Waxaan u arkaa inuu arrinkaasi fiican yahay. Waxyaabaha kale waaweyn ee la soo celin karayana waxyaabaha waxay jiraan la soo celin karin, oo dhulkii metel dhul badan waxa jira la dhistay, kuwaasi lama soo celin karo. Laakiin wixii bannaan ee la soo celin karaya dadweynuhu lahaa, waxaan leeyahay dadka loo soo celiyo. Qofkana waa ku xaaraan qaatay, waxba uma tarisa qiyaamaha waa la weydiinayaa. Waana ku taageersanay madaxweynaha arrinkaa. Aad baad mahadsantahay. Magacaaga saddexaad? Walaal, magacayga Maxamuud baa la dhahaa. Aad baan u salaamayaa telefishinka caalamiga ah ee badda Cas 24 TV. Rayga haddaan ka hadlo, horta waa rey wanaagsan, waxa le aad baan usoo dhaweynayaa. Inta kale hadhee maganaas gacanta kale barnaamijka ku jirta, waxaan leeyahay in si degdega lagu soo celiyo maxay gacanta dowladda, waayo wax walba waxa la wareegay maxay ahayd qolo gaaro danaystayaala oo aan shacabka u danaynaynin oo aan bulshadooda u danaynaynin. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u bogaadinayaa saddexdan meelood ee ku soo celiyay ka mid yihiin haweenka ee shidaalka magaalada Berbera iyo madaarka iyo baartka. Intaba waan hambalaynayaa. Waxaan leeyahay madaxweynuhu ku dhiirtay, aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Inta kale maqana waxaan leeyahay si degdega inuu ugu soo celiyo gacantiisa. Aad baan ugu horeyn. Magacaaga saddexaad? Magacaygu waa Maxamed Aadan Tacaale. Maxamed, ku soo dhawo telefishinka caalamiga badda Cas 24. aad baan u dhawe walaalo, idinka iyo telefishinka badda Casba aad baan salaamay. Aad baan mahadsantahay.
محمد سيداد واركتا دوام وركتدي مدحوينه صار أي وكشجعين جودهامبا هنسي ده قرن كل سوء اللي كم تهاي حماه شدالكا بربرة أمن جمداركي وليبا باركين كعجال إنترناشنال إيربوت. رنتي مركان أنا رأيي جاي كشجعت يا أدم وقوق نحسن هاي إن هنسي ده قرن كويس أنا قط قع عند الدولة ده كبر حضق عندها إن أما جنا صدها أما إن هاي ده كلا إن عاونيا. أدبنا وهم بلينا يا مثلا مصبيح عبدي ولا صار نقضه إن هماش شدال كي إيربورت كي باركن كبا أدبنا مصر هذا مثلا ولا رات مصر أمي يرسم يا بتعس هاي وكل دواء نجهرين مقع قصة مقع كيسي مساعد تا نوان ورقتي مدحونو صوص عراي وكل شيء جين لسوع علينا يا هانتي الدولة ده كم تهاي هماش شدال كي بربرة أمني جمدار كي ولي بقى ديجي ده باركين كي عجال إنترناشنال إيربوس وانو كل رأس سنة مدحونها يجا عارن كاسنا عارن مركو يا رب أنا جمع نعبوها هاي ده أنا جحنا وما قطان تذكر إنه يمن حنا وما قطان شدال كي بالله سواق هذاي بابورتي بالقوضة شدال وضح وضح وقول شو تاجيرك كه وحاول حنوقع السنة وعجنا حصتي عليها لا وحبان ولا أنا marka anaga madaxweynuhu haduu leerkiisa soo celinayo dawladda oo uu haamaha soo celinayo oo uu dalka dawladdu ka talinaysa dalka taasan raxsan ku soo dhaw telefishinka caalamiga bad 2014 in waan dhawahay walba ma asantii magacaaga saxan magacaygu waxa la gariiqan abdirahmaan salaaman aan gariiqan abdirahmaan oo sidoo aragtay gudahaanba wareegtida madaxweynuhu dhawaan soo saaray uu ku sheegay in soo celin hantida qaranka ay ka mid tahay haamaha shidaalka ee berbera amniga madaarka iyo waliba parkinka ciigaal international airport in wallahi horta madaxweynuhu isagoo adeegsanaya article 9aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo awood u siinaya madaxweynuhu waa head of the state qarankan isagaa maamula waxa uu mas'uul ka yahay madaxweynuhu waa territory-ga iyo dhulka hantida iyo ummada shacabiga jamhuuriyadda reer Soomaaliland madaxweynuhu isaga ku dhaqan sidoo kale qodobka 14aad waliba paragraph-kiisa uu waxa uu sheegayaa waxa weeyaan madaxweynuhu inuu sidoo kale mas'uul ka yahay hantida qaranka siyaasi daraadeed waxa weeyaan waxaan u arkaa inuu madaxweynuhu jamhuuriyadda Soomaaliland muddadii 3 imka uu xilka hayay oo qaaday talaabadii ugu horeysay ee ugu muhiimsanayd ee shacabigana wax koolku ah waayo waxa weeyaan madaxweynaha waxa weeyaan shacabiga soo doortay kalsooni shacabiga ku fadhiya waxa weeyaan hantida guud ama wax loo yaqaan public asset hantida guud ummada bina ay wada leeyihiin waa waxa kaliya ama jiilba jiil ka dhixi karo waxa weeyaan inay hantideeni madaxweynuhu maanta wareegto ku soo saaro aad iyo aad baan ugu faraxsanahay وأنا وحلي وف سدوا كلوا تلابا ومدحوينه حق لهر مري الله قاضي هذه أدبنا سودوين يانو كراكتهان وحنا قبا إن تاي إن كبدنبا مدحوينا تمريد السمال لان مدن مسبح عبدي أي كسوجيان شعب يقول أيوة فريان أدبنا مصر هذه أنت السلام عليكم ورحمة السلام عليكم ما قاعد أقول صدحان دكتور أحمد فارح جيرال يعني قال أخوه هنا هذا الميكروفون كا إن كورن بلاد يردرين كا جيسا دو أركتي دوام وركتي مدحونه صوص عري وكل شيء جين لسوع عدين هنتي دقارن كي كم تهاي أما شيء دارك بربرة أمني جم دارك يولي بعد يجي دا باركين كا مدارك يقال إنترناشنال إيربوت والله وين أحسن تهاي واتل أرن وين أحسن واتل وين أحسن محمد حونه قواني لكن كم فرح سنة وايو كيك ما طرنا ما وضع كربتلك إلا هي هاي شو وايو هذي ما كوي هرنا مسق ما سق بيها ينو يجا تجيب كوكشواني كونا كون مكلا كأنه كسيد وبكسيد رهانيد ترى ذو نقصان بو كأنه سجيش هو نقصان وين إنه مدو سوري شيء لكن وذا توجي أما ميدان كسر بيسن إمكا وين وضع نعبنا هيدت كوا وذا نعبيه مسق ما سق هلا قبطال لورني مسق ما سق ما أنت نني نادر كي الله بار يا هذيل إذا هذا هو يبود بودي المركا وضد كني وي we have nothing to do with these people يا جيبك مسق ما سق يا خيامة كسر بيسن بل وين إيجين؟ شوف مركا ما تكون تاجر سنت هذا المزود كسر شد ما هو أنكون تاجر أنا سو كرني نبى نقول له كله كي يا أبو أتوك يصير بابا يو وضع هذا إنشرين أنا قرر ما إنه إما كل كي واحد شو قا وا corrupted corrupted they are corrupted وأنكون سو كون تاجر سنت هاي أروه نكسو وين لكن سو كرني سامي شد أدبن ما سنت
سعاد محمد قودن تلفزيون عالمي بضع سوني فور تي في مجلة هرجيسة.